waxay u ahayd maalin kale oo qadhaadh maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. waxay la kulmeen mid ka mid ah jababka aanay waligood ilaawi doonin ee ay kala kulmi jireen jamhuuriyadda. waa khasaaraha ka dhashay dagaal ay subaxnimadii hore ee saaka ku soo qaadeen ciidamada qaranka Soomaaliland. xaaladda magaalada Garoowana waxay lahayd muuqaal ay ugu dambeysay 3 sano ka hor xilligii ay dagaalka kula galeen Tukaraq ciidamada Soomaajeestayaasha oo sababay in aanay isku day dambe oo dagaal soo qaadeen. haddaba sidee ayay wax u dhaceen? shalay toona runtii waxa dhacay wax aad u la yaab badan. dhinac waxaan odhan karnaa waxa ahayd istaraatiijiyadii ugu ajiibsanayd ee qarnigan ciidan ciyaaro. dhinacna waxay ahayd wax argagax badan oo bulshada la yaab badan ku riday. waxa la warhayay iyadoo habeenimadii ka horreysay ciidanka qaranku dagaalkii gudaha magaalada Laascaanood ka dhacayay ay qabsadeen in ka badan 700% magaalada. haddana waxaa lagu warhelay in 2 habeenimo ay guud ahaan ba ciidamada intay magaaladiina ka baxeen marka magaalada sideedaba ciidanku markay dagaalka qaadaan magaalada dib baa looga saaray fadhiismihooda lagu cilinay. laakiin fadhiismihii magaalada way ka deganaayeen kontroolka bari ka galbeed iyo dhankii waqooyiga buurta sayidka xaruntii gobolka ilaa hotel xamdi mar qura waxa lagu weeraray markaa ciidamadii oo faarujiyey dhufaysadoodii isla markaasina taliskoodii goojacadda ku noqday. runtii waxay ahayd arrin argagax badan. aniga qudhida dad badan ba aad ii soo weydiinayay laakiin waxaan ku gaabsanayay uun waxay lahayd maad ka hadashid waxaan ku gaabsanayay inay ahayd uun xeelad ay dowladdu maaganayd. runtii wax la yaab badan. haddaba maanta waxaan sheegi karnaa 2 qodob oo sababay inay ciidamadu ka baxaan dhufayskii. kow waxaa saldhig u ahayd beesha caalamka oo dowladdu waxay doonaysay markaa inay beesha caalamka tusto oo u caddayso 2 qodob oo shaki ku jiray. qodobka koowaad waxa uu ahaa inay ciidamada Puntland ka dagaalamayaan magaalada Laascaanood ama Soomaaliland ay dagaalka qayb ka yihiin ciidamadii Puntland. dhinaca kalena waxay ahayd in la tuso in ciidamada Soomaaliland aanay marna xabad joojinta jabinayn ee iyaga mar walba weerar lagu yahay isla markaasina aanay iyagu weerar geysanayn. 20 kilometer ayay dhinac walba dib u baxeen oo ay gudihii magaaladii Laascaanood ay dib uga baxeen. shalay toole xabadimay dhicin markay ciidanku ka baxayeen meesha. wax xabada oo dhacay waxa uun lagu waabariistay ciidamadaas oo aagii ka baxay. haddaba maanta iyadoo Puntland ka faa'iideysanaysa Soomaaliland waxa u suurto gashay 2 qodobba inay dunidii u caddayso kow in duulaanyada lagu yahay oo dagaalkii lagu soo qaadayo xabad joojinta iyadu marna aanay jabinaynin iyo in ciidamadii Puntland ka dagaalamayaan. maanta markaa waxa soo dagaal goor aroryadii hore ilaa 6 abaara dagaal culus soo qaaday markaa ciidamadii Puntland oo goobihii ay Soomaaliland ka baxday oo dhan markaa iyagu doonayay inay isku ballaariyaan. waxa la odhan karaa waxa ay ahayd taatiko runtii aanay fahminin. dagaalku markaa waxa uu ka dhacay deegaan la yiraahdo Maraaga eriyada Agoojacadda markaa xagga ka sii xigta ilaa 7 kilometer dhinaca magaalada Garoowe ka xigta. dagaalkii markuu halkaas ka dhacay dagaal qadhaadh baa la wada galay. saacada gudahood Soomaaliland markaa waxa u suurta gashay inay ciidankii jabiyaan, maxaabiis badan oo 20 ka qabsadaan, 12 baabuur ay gacanta kaga dhigaan, kala badh in ka badan gaadiidkii ay wateen ciidankaasi la jabiyo. runtii ciidanku markaa iyagu taatikada may fahansaneen. qodobyaha ciidamada Puntland ka yimi waxay moodayeen in ciidan jabay oo halkan aan ku gabanayay u haysteen. laakiin runtii mid ka mid ah waxyaabahan weligood ilaawi doonin ayaa ka dhacay. sida qaybta hore ku arkayseen waad arkayseen xaaladii Garoowe iyo dagaalkuba sida uu ahaa. hubka markii laga qabsaday ay ciidanka jabeen firxadkoodii waa la baacsaday gambara oo dhanka Tukaraq xigta 20 kilometer Tukaraq ku xigta. markii ay marayeen ayaa ciidankii markaasi dib loo soo celiyey oo laga soo saaray isla markaasina goobtii markii hore deganaayeen ee dagaalka ay ku dhacday. taas waxay Puntland tustaa in goobahan ay Soomaaliland banaysay faashil ay ku noqotay oo iminka ay bareedhay dagaalkiina ay dunidii markaas u cadaatay. haddaba adduunyadu sidee bay waxaan ku ogaan kartaa magaalada Laascaanood diyaaradaha wax duuba iyo droniska wax basaasa kama dulqaadaan dunida oo dhan oo Maraykanku markaa horreeyaan xaaladeeda dhagadhagayn badan bay ku leeyihiin. jeneraalka ay magiciisa neceb yihiin cadow ee Faisal Cabdi Bootaan oo ah taliyaha qaybta 12-aad ahaana hogaamiyihii dagaalka ee maanta ayaa markii ay ka soo hadheen cadowga jiida hore ee gambadha ugu waramay telefishinka qaranka. haddeer dagaalku wuxuu marayaa gambadha dusheeda iyo diyaaradda. waxaana ballanaa inaanu Laascaanood difaacno, inaanu Laascaanood difaacno oo Laascaanood ay sidii ahaan jirtay ay ahaato
oo ay ku soo noqoto qaranimada gacanta Soomaaliland ku dhawaad 20 cisho oo dagaalka socday bariga gobolka Sool ma jirin wax fasaxa oo ay ciidamadu haysteen inay dagaal qaadaan marka laga yimaado inay sameeyaan istifaa tan waxay u arkayeen ciidamada qaranku caqabad hase yeeshee waxay ahayd turaale dawladdu ku yareynaysay khasaaraha maanta markii ugu horeysay waxay u muuqdeen ciidamadu kuwa haysta fasax dagaal Puntland oo hore u sheegay jirtay inaanay qayb ka ahayn dagaalka markana wax ka ogaano saddex dhinac oo ay kaga jirtay colaadii magaalada Laascaano Puntland dagaalka saddex qaybood bay kaga jireen sidaan sheegay in ugu horeyn Puntland waxay dhiri gelinayeen dagaalka bilowgii dagaalka waxa la arkay inay intay ciidamo technique iska soo duubaan Laascaano bay ku sii jeedaan gurmad bay yihiin controlka garoway markay kaamirada baqtiistaan dib bay u noqonayeen taa maxay uga dan lahaayeen waxay uga dan lahaayeen markay inay dadka dhiri geliyaan kooxa dagaalamaya oo dagaal xun oo Laascaano ka dhaca la arko laakiin iyagu waxay ciyaarayaan dhuudhuumasho dhaba ku muuqdo marna dagaalka markaasi may gelinno si toos ah may gelinin laakiin dadkii dagaalamaya mar walba waxay filayeen in gurmadada faraha badan ay la sheegayaan hadana meel ay mareen lahay inay dagaalka markaas soo galeeyeen in way ku guuleysteen taas oo kicintooda way u suurto gasho de kicin badan baa ka dhacaysa qodobka labaad ee waxay gudaha soo galiyeen ciidamo PSF oo ka dagaalamaya oo waliba dresskoodii qaarkoodna sita qaarkoodna dhar shacab xidhanaya iyo waliba ciidamo kale oo ku hubaysan hubiyaasha yar yar ee Puntland haysato waa la yaqaanaa in ciidan walba Soomaalida hubka haystaan hubiyaasha yar waadidi soo dhigaya shaashada aad arkaysaan hubiyaasha yar waxa la arkay oo dib ugu garaacaya magaalada Laascaano oo magaaladii duminaya si aad dhowtoola duminta ama guryaha burburay iyo khasaaraha ay geysanayaan ay hubiyaashooda dib magaalada ugu garaacayaan dusha looga saaro marka la yiraahdo Soomaaliland ba duminaysay oo magaaladii duminaysay in muqaalada la helay ba marka waxay kala muujinayaan in askar Puntland oo gubaya kaalin kaalintaas waa kaalin ololeysa mid kamida dadka duubaya waa life ba lagu jiraa life ka laga soo dhex jiray ayaa marka cadeynaya oranaya Alla oo ciidamadeena ku dhuftay marka isagu ma oga oo ma fahansana laakiin waxay ahayd taqdiidkii labaad ama qodobkii labaad ay Puntland dagaalka ugu jirta inay magaalada khasaare u geysato kaalintan ma aso kadi laakiin waa shee ya oo kaalinta shee waa shee kuwana ku dhuftay mararka qaar waxa la arkay iyaga guryaha ciidamada duminayaan dareysita laakiin dadku ma garanayeen ciidamadan ay ahaayeen laakiin waxay ahaayeen ciidamada Puntland sida la xaqiijiyay oo markaas doonaya burburka magaalada loo geystay Soomaaliland lagu eedeeyo halkaasna ay ka dhacdo in cadaawad muddadeedu ay daba dheeraato qodobka saddexaad markaa waxay ku dadaalayaan inay dagaalka qabiileeyaan bay ku dadaalayaan si qabiil ballaaran oo meelo kala duwan dagaay gurmad fid badan u soo fidiyaan taasi way dhacdo magaalada Laascaano deegaana aad u tiro badan oo dad badan ogihiin inay muhiim yihiin inay waxba hoos ugu dego ayaa la iskaga kala yimi waxana gudaha maanta magaalada Laascaano ka dagaalamaya kooxo dhinacyo kala duwan oo aad u badan oo waliba eeg haday noqoto qabiil haday tahay dadkii kala sheekiga laga qabay haday noqoto Puntland haday noqoto ciidamada danabe Soomaaliya qaar kamida runtii sidee laakiin dawladda Soomaaliya waxay sheegtay inay ka soo farxadeen oo inay warkayeen saddexdaas qodob ayay Puntland dagaalka ugu jirtay ciidda hore magaalada Laascaano iyo guud ahaan gobolka Sool waxa uu hooy u yahay kumanaan askari oo awood buuxda u leh inay wax ka yar hal maalin ay ku xasiliyaan gobolka hase yeeshee waxa jiray caqabado dabreeyay in marnaba ciidamadu dagaal iyo isku day ay magaalada Laascaano ku galaan ciidamada Soomaaliland may sameeyeen oo marna dagaal toos ah kuma qaadinin dadkii la dagaalamayay sidoo kale isku may dayin bay inay magaalada Laascaano qabsato kaliya marka weerar dhaco oo ciidanka la soo weeraro ayaa in yar hore ugu soconaysay markay ku socdaan dagaalkaasi dhamaaday kooxaha daaliyana dib bay markaas xiriyahoodii ay ugu noqonayeen oo fariismahoodii amar dawladeed ayuu markaas ah dad badan waxay isweydiinayeen maxaa loo gali waayay Laascaano ama kooxaan looga sifeyn waayay hadii Laascaano horta waxa ku sugan ciidamada hore baan u sheegay ciidamada ugu awooda badan ee Soomaaliland waliba dagaalkaasi minka ku dhawaa 17 guuto oo tukaraq joogay marna dagaalka ma gelin laakiin ciidamada amniga Laascaano military-ga ilaalinaya go'jacada degana oo kaliya uu ba dagaalka galiyay hadaba Soomaaliland haday awooda lahayd oo Laascaano gali karaysay maxaa sabab u ahaa mar walba Soomaaliland waxay ka fogaanaysay in khasaare badan uu gaadho magaalada oo khasaare badan ee magaaladu dinto sidoo kale hadii magaalada ay dad maato ahay joogan inay maatadu wax noqoto laakiin waxa la isweydiinayaa magaaladii Laascaano maato ma joogtaa in xogaha la helaya waxa ay xaqiijinayaan marka inaanay Laascaano haba yaraatay jirinin wax maato ah joogta sida ay dad badan ama ku doodayaan ama dadka xogogaalka tusaale ahaan hadii magaaladii Laascaano aanay maato joogto waxa la arki lahaa guryahan ay ku dhacayaan xabaduhu
dad shacab oo khasaare geysteen dumar laga soo gurayo caruur laga soo gurayo laakiin waxa la arkay dadka dhimanaya oo kaliye inay ahaayeen dad hubaysan taas waxay xaqiijinaysaa markaasi inaanay magaalada gudaheeda wax maata ay joogin maatan aanay khasaare ku gaarin kaliya ciidamadii dagaalamay labada dhinac ahaa ay dagaalka markaas galiyeen qodobka labaad ee la saanad loo galeen waxa ay wax la ixtiraamayo baaqyadii caalamiga ah ee nabad ahaa iyo xabad joojinta Soomaaliland waxa ku dadaalaysaa inaan mar walba dhinaciida aanay xabadu ka jabin in sidoo kalena aanay khasaare badan magaaladana gaarin cidna aanay xaqeedo wax ku noqon laakiin marka dagaal lagu soo qaado de way istifaaciyeen in dowrkaas qodob ayaa markaas sababayay in aan gudaha laascaanood la gelin la safeyn laakiin haddii jawaabtu ay su'aashay ma laga saari kari aad bay u fududayd marka in laga saari karo markii horena waa loo soo daayay laascaanood intan in ka badan oo ciidan oo ku sugan ay 2017 Soomaaliland la wareegtay ku dhawaad bil colaad uu dhacay si teel-teel ah dagaalka foolka ah ee dhexmaray Soomaaliland iyo Puntland muxuu ka dhigan yahay waa fashilada isbeddelka xaaladeed ee iman kara maanta dagaalka Puntland ee dunida iyo waliba bulshada iyo dadka Soomaalida oo cadaaday in meesha Puntland ka dagaalamaysa muxuu ka dhigan yahay markaan nidaahno runtii waxa uu ka dhigan yahay oo uu soo dadajinaya sidoo maanta generalka Soomaajeystaha Faisal Cabdi Bootan baa uu ku dhaartay runtii Faisal Cabdi Bootan dadka wax laga yaabo inaan in badan aqoon waa dadka hoodada la yiraahdo dagaalkay ku leeyihiin aad Puntland iyo dadka jiida ka dagaalama ay aad u yaqaanaan dagaalka uu qaadana runtii uu yahay mid caana maanta waxa uu ku dhaartay inay magaalada Laascaano difaacayaan kana sifeynayaan in markaas in dadka ku jira ama dadka hubaysan ama kooxaha uu leeyahay Laascaano iyo dawladdiiba u dhaxaysa waxay soo dadajinaysaa markaas taasi maanta dagaalkii Puntland in si dhaqsiya marka gacantii dawladda Laascaano lagu soo celiyo dagaalka maanta waxa uu soo dadajinaya in ay sida ugu dhaqsiyaha badan marka dagaalkii u soo gabagaboobo meeshana marka ay uga baxdo muddadii dheerayd ee uu dagaalkaasi socday sidoo kale beesha caalamka waxa uu xaqiijinaya in markaas in meeshaas uu yahay dagaalad dawladeed kooxo badan leh in Soomaaliland ay ku ixtiraami kareysa marka beesha caalamka iyo xabad joojintina waa lala arkayaa waxayna marka maanta dagaalka maanta magaalada Laascaanood ka dhacay uu ka dhigan yahay inuu maalmo kooban uu dagaalkaasi ku soo gabagaboobi doono haddaba waxaan doonayaa ugu dambeyn inaan uga faa'iideysto waa maxaa Soomaaliland ama bulshadeeda runtii ku wajahan dad badan aniga waxay weydiineen maxaad u hadli weyday maxaa barnaamij ugu diyaar weyday horta waxaan doonayaa inaan idin sheego marka dawlad laga waramayo iyo marka kooxo hubaysan laga waramayo way kala duwan tahay waxa laga yaabaa xogaha aan helo markaan baahiyo inay khasaare ku noqoto qarankii oo kale ama waxyaabo aan anigiiba mikrofoon u noqdo cadawgii oo gaarsiiyo xogii shalay oo kale haddan ka hadlaa runa taatika dawladeed baa loo noqday ama beesha caalamka dee waa laga feejignaan lahaa maanta wixii dhacay may dhaceen dawladduna saasi ugu hadlaayd kolay aniguna sidaas ayaanan maadaama ay dawladduba ka aamustay aanan uga hadlaynino taatikada ciidamada ama xeeladaha dagaalka inta badan warbaahintu faashil bay noqotaa marka anigu qof markuu doonayo inuu qarankiisa u shaqeeyo waa inuu ka fogaadaa mar walba waxa qaranka marka dhabarjaminta ku noqon kara ciidamada Soomaaliland hadaba bulshowi aad ba isweydiinayseen waad ismashquulinayseen ciidanku miyuu jabay mar horena waan idiin sheegay horta ciidanka Soomaaliland dabli hubaysan ma jabin kartaa Puntland ma jabin kartaa waxaan qabaa Soomaaliya oo dhan hadda isku tagto maanta ciidanka jooga ciidamada ay Soomaaliland haysato 23 sanadood la dhisay ma jabin karaan hadda waxaan odhan lahaa aan ku kalsoonaanaa ciidanka taatikooyinkooda military ilaa wixii jabhad maaha xog walba bixin maayaan waxaan aanu dilay waxaan aanu qabanay ma odhanaya magaalada in ka badan 70% iyagoo qabsaday ayay dib si dawladnimo uga baxayeen sidaa darteed hadaba ku kalsoonaada ciidanka baqaha iyo walwalka iska daaya midda qurayna la gudbo wax weyn inaan midaysnaano colaada dagaalka dhinacyada badan ka imanayaan ka midaysnaano in wadankeena iyo dalkiisa qof waliba uu difaacdo waajibaadkiisa guto laakiin ciidanka ayaan loo baqin taqura aan ku hadlay wax weyn ciidanka ayaan loo baqin shalay dad badan way murugaysnaayeen laakiin anigu waan faraxsanahay waxaan arkay dad badan oo mucaaradad iyo xukuumad kala garan lahaa oo shalay toole yar dhiilaysna runtii midnimadaas waxaan arkay inay midnimo weyn ba shalay laga dhaxlayay aamsanaantayadii waxaan leeyahay aamidaysnaano ciidanka qaranka lagu kalsoonaado wariyaan la shakiin halku dhigi cajiibka habaan idin kaga tagayaa madaxweyne Siilaan iyo ahaa Soomaaliland waxay soo martay waqtiyo badan oo fuluu shakiin Soomaaliland waxa jirtay maraanay sheekh dawladnimadu dhaafin waxa jirtay maraanay hargeysa Soomaaliland oo dhan hubaysnayd waxa jirtay marar xaalado ka adag la maray marka sidaa dirteed ciidanka qaranka ayaa loo baqanin halagu kalsoonaadaan leeyahay walwalka badanna hal iska daayo laakiin isgarabtaaga iyo taageerada muujinta iyo qadiyada iyo qaranimada weyneyntu waa wax runtii aad muhiim ah si gaar ah waxaan ugu mahadcelinayaa ku faraxsanahay qurba joogta Soomaaliland runtii dareen ka badankii gudaha ka jiray runtii muujinayay aad baad mahadsantihiin xogteena maanta intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa
كفرحي إهل كاقا سحابت هذا يقرابة دادا ولسو ديك أبكا دهب شيل سياد سفودو لعقو قدرتو مركا أدلسو ديكتو أبليكيشن كدهب شيل إهل لعقا ديريسو استعمال كوركا خدمة لآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وقور ريا إهل لعقا ديريسو آن وح خدمة أهلقا قادي دهب شيل هول فوضي ديها جمالية ديت.